وحنهاي وهديك دوسيدا وحنهاي وندا معلمك وحنهاي وهديك دوسيدا وحنهاي وندا معلمك واجي بريبا أو بحلقة ورابشو واجي بريبا أو بحلقة ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجبكيس وحنبار واجبكيسا وهسن مينو وابن مينو وروري daawadayaal waxaad ku soo dhawaataa barnaamijkeena waxbarashada ee telefishinka Sam News oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Berbera oo toddobaadkii baad hal mar ka daawataan shaashada telefishinka Somali News. barnaamijkani maanta waxaan ku soo qaadan doonaa iskuulka hoose dhexe sare ee Hira oo ka mid ah iskuulada ugu waaweyn magaalada Berbera. daawasho wanaagsan. warwareegi mayno aan mayno وهسن مينو وابن مينو وروريقي مينو وعن مينو. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد Dugsiyada Hira وقب وحبرشة وكدي وانقشان وسارد وحبرشة iyo sayniska waxaa la aasaasay 2013 ayaa la aasaasay muddada ilaa iminka arday badan baa runtii fursad u heshay inay wax bartaan. manhajka iskuulka lagu dhigtaa waa manhajka wasaaradda waxbarashada iyadoo loo sameeyo xoojin. dugsigan Hira wuxuu ka kooban yahay ama qaybihiisu waxay kala yihiin qayb barbaarina oo ardaygu markuu yahay 3 jir ilaa 6 jir lagu soo barbaariyo. waxa kale markaa iyaduna jirta qayb dugsiga hoose dhexe oo ardaygu markuu yahay 6 jir looga bilaabo waxbarashada ilaa dugsi hoose dhexena uu ku dhiganayo. waxa kale noo suurta gashay sanadkan bixamdillaahi inaan furno dugsigii sare maadaama dugsigu uu gaadhay 2013 markii la furay ilaa imika markii ardaydu dhamaysteen dugsigii dhexe ama fasaladii ay dharka ugu horeeyay sanadkii hore ay baxeen. waxaan hortimi baahida loo qabo in ardayda loo sameeyo dugsi sare. marka alxamdulillaah ilaahay baa mahad leh noo suurta geliyay inaanu sanadkan furno dugsigii sare iyadoo runtii maamulka dugsiga waalidka iyo maamulka degmada iyo maamulka wasaaradda waxbarashada intiba gacan weyn ay ka geysteen sidii loo hirgelin lahaa inay ardayda dugsiyada Hira ay helaan secondary maadaama ardaydoodii ugu horeeyay ay markaa gaareen ay markaa dhamaysteen fasaladii 8aad sanadkan iyo sanadkii horeba. marka saddexda qaybood ayuu ka kooban oo ardayda wixii siyaada loogu daro sida maadada taariikhda iyo maadada naxwaha. waanu aragnay ardaydu in halka u baahan yihiin in aad looga xoojiyo noqoto barbaarinta iyo dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare. maanta ardayda wax ka dhigtaa isku noqonayaan 1350 arday. iskuulku waxa kala runtii uu leeyahay qayb ardayda quraanka marka loogu dhigo quraanka lagu xafidsiiyo oo muddada iyaguna martay la soo bilaabay 2013 alxamdulillah arday badan baa iyagana wax ka dhigta. waxa kale ما شاء الله habeenkiina soo gala qaybtii dadka waaweyn oo maxay heeday maxadkii qaybtii sharaacada ayaa markaas soo gala
marka runtii dugsigu waxa reer Berbera ay ka heleen fursad aad iyo aad u ballaaran oo marka ay kaga faa'iideystaan haddii ay noqoto marka ardayda yaryar haddii noqoto dumarkii haddii noqoto raggii waaweynaa intaba iskuulku waa marka laga faa'iideystaa har iyo habeenba uu furan yahay oo waxba laga dhigtaa xataa maalinta khamiista iyo jimcaha ee dadku fadhiyaan waxba lagu bartaa iskuulka albaabkiisu marnaba lama xiro laga bilaabo 6 subaxnimo ilaa 9 habeenimo wuu furan yahay intaana waxa weeyaan waxba lagu barayaa dadka ka runtii reer Berbera waxay ka heleen fursad aad iyo aad u ballaaran waxa insha Allah aan rajaynaynaa qaybta shareecada oo maxay ahayd qaybta habeenkii iyo marka galika dambe dumarku ay ku dhigtaan iyagana maanta ay gaareen in marka dafcadii ugu horeeyay soo baxaan imika 2 dafcadood ugu horeeyay ayaa soo baxay insha Allah maanta waxa ay diyaar u yihiin inay marka galaan jaamacadaha wadanka macadahaana waxaan insha Allah noo qorshaysan in sanadkan la furo kulliyadii shareecada jaamacada waajibkiisa wahsanayno waaban mayno warwareegi mayno weecan mayno saabsan waxbarashada anaguna iskuulka Hira waanu ka qayb qaadanaynaa qaybtan aynu imika joogno waa qaybtii hoose dhexe ama loo yaqaanay primary-ga waana qaybta ugu ballaaran 3 qaybood ay ka koobantahay Hira qaybtan waxa jooga in ka badan 500 oo arday waxaana ka koobantahay 12 fasal haddaan nahay Hira gaar ahaan qaybta hoose dhexe ee primary-ga loodka ku jira waa dufcadii 3aad aydka maanta fadhiya labadii ayd hore baxayba hal arday kama dhicin imtixaankiina ay ku najixeen guud ahaan haddaan nahay Hira himiladayada iyo higsiga waxa weeye inaanu sare u soo qaadno waxbarashada gobolka iyo degmadaba intii ay Hira ka jirtay degmadana waxa dadweynuhu ay dareemeen karokac tayada waxbarashada waanu sii xoojinaynaa haddaan nahay maamulka Hira waxaan xiriir fiican la leenahay waalidiinta oo si joogto ah u wada xiriirno oo wada shaqeyno sidoo kale ardayda akhlaaqda fiican leh ee dhigata guud ahaan Hira waa arday aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan dhisan aad iyo aad aan ugu mahad celinayo sida fiican ee u adeecaan macallimiintooda maamulkooda iyo awaamiirta la faraba in la diyaariyo barnaamij ku saabsan tayada waxbarashada ama heerka waxbarashada degmadu maraysa waa mid loo baahnaa haddaan nahay Hira ahaan waxaan qabanaa surface farabadan oo aan cid kale oo magaalada joogta ama degmada Berbera joogta aan fulin tusaale ahaan ardayga maanta oo xada ka maqan iskuulka waalidkii waxa loo diraa fariimaha SMS-ka ama waxa laga garaaca telefoonka line-ka sidoo kale iskuulka Hira waa iskuulka kaliya ardayda subaxii ku soo qaada bas kuna rawaxiya sidoo kale iskuulka Hira waa iskuulka kaliya ee aanay ardaydu dibadda u bixin waqtiga nus saaca iskuulka Hira waa iskuulka kaliya ee hablaha inamadu aan isku dhex nus saaceen anagoo ka hortagayna ikhtilaadka ama isdhexgalka hablaha iyo inamada mar waxaan nus saacayay inamada marna waxaan nus saacaya hablaha macallimiinta gacanta ku haysa ardaydu waa macallimiin takhasus u leh xiisadaha ay dhigayaan waa macallimiin imtixaan lagu soo xulay oo la soo shiilay waana macallimiin tayadoodu ay ka muuqato imtixaamada ardayda ka qaadayaan haday tahay kuwa naqliga ah iyo haday tahay kuwa qaranka ee Somaliland la galaanba anagu ka Hira ahaan hamigii fogi waxa weeye inay Berbera noqoto mid hogaamisa in hayaanka waxbarasho ka iskuulahaana heegan baan ugu jirnaa in saaka Somali wuxuu nagala qayb qaatay barnaamijkii safka oo ah barbilowga shaqada sidoo horeen magacaygu waa Isma Ibrahim Ali haye nooga war iskuulka marka koobaad waxaan hay arday ka tirsan fasalka IRB ee sanadkan iskuulka hogaaminaya mar labaadka waxaan soo dhiganay iskuulka 5 sano ayaan wax ka soo baranayay macallimiinta xiisadaha noo qaadata anaga xaggayga waa 7 macallin run ahaantii waxaan qaadanaa 7 xiisadood iyo 7 macallin marka
horta toddobada macallintayadooda marka laga hadlo aad iyo aad bay u sarreysaa run ahaantii markaan run ka hadlo ma jiro iskuul Berbera la mida oo macallimiin tayadaas intaa leeg oo nagu saasoo dhan nagu dadaalaysa laga helayaa haddii aan iskuulka ka hadlo tayadiisa iyo waxbarashadiisa horta waa iskuul ay tayadiisu u sarreyso iskuullada kale ku kaga duwayay waa ta koobaad basasba ardayda qaada si kasta uu ardaygu u fog yahay basba qaada waa talabaad manhajku kaga duwan yahay manhajku wuxuu ka baxaa iskuulada Berbera mid kamid ah aan ku bixin waxa ku yaala ilaa 8 iskuul Berbera laakiin ma filayo inuu ku yaalo iskuul Hira la mid yahay magaalada Berbera xiisadaha maxaa ku dhigataa ma Ingiriisi mise Carabi horta afar maado waxaan ku dhiganaa saddex maado waxaan ku dhiganaa waa luqadda Carabi waa laba waa tarbiyada Carabi midna waa Somali afarta kale intuba English bay nagu wada baxaan My name is Asma I'm a student of Hira schools and I am grade 8 and our school is the best school. We study every day seven subjects. Our teachers are best. We are famous in our school in Berbera. waxaa ka mid ah qaybaha iskuulka Hira qaybta secondary-ga oo ardayda guud ahaan dhigataa ay tahay arday 100 ku dhow ama 100 ah waxaana la bilaabay sanadkan sanad dugsiyeedkan cusub 2018-2019 waxaana uu manhajka secondary-gu yahay sida caadada aba manhajka Somaliland iskuuladoodu ay ku baxaan annaga oo iskuulka ugu darnay ama la dheeraad ah in aanu ardayda u sameynayno supplementary xisaska asaasiga ah ee ardaydu ay ka hooseeyaan sida Englishka, mathematicska iyo xiisada luqadda Carabiga marka waxaan doonaynaa taasoo ulajeedadeedu ay tahay in ardayda mustawahooda tacliimigii uu hooseeyo amaba meela aan ku soo dhiganin luqadda Englishka markii ay dugsiga dhexe ahaayeen in mustawahooda luqadeed in aan kor u soo qaadno taas ayaa hadafkaygu uu yahay inaanu gobolka iyo dalka guud ahaanba aanu anfacno dad waxbarasho tayo leh iyo dad tayalana aanu u soo saarno وللقلوب ضياء وللعيون بهاء وللحياة سناء فيه هدى وشفاء ومنقذ الإنسان فقرأه بالوجدان واشرحه للأكوان في سيرة ولسان كن تالي الآيات تحصل على الحسنات واحذر من الآفات تمضي إلى الجنات يا صاحب القرآن يا أسعد الإنسان بشرى من الرحمن لك في سنة الإيمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعد حمد داود كاهن oo ah maamulada iskuulka barbaarinta Hira iskuulka barbaarinta oo kamid ah qaybaha iskuulka Hira kamid ah waxa halkan fasaladan ku haynaa waxa weeyaan waa keejiyada ardayda oo dhigata ardayda u dhaxaysa daadoodu ay tahay 5 sano ilaa 9 sano ardayda waxa aynu u sameynaa waxaan ka qabtanaa waxbarashada asaasiga oo quraanka iyo ducooyinka iyo waxbarashada asaasiga ee manhajka Somaliland waxaan kaloo ay leeyihiin xisad ciyaara oo loo sameeyo ardayda fasalada lixaad waxa ay saaka soo jeediyeen barnaamijkeennii subaxlaha ahaa waxaana ay u qaadaadhigeen iyo qaayale ayaa ay barnaamijkeennu u soo jeediyeen run ahaantii waxaanay ka hadleen qodob aad iyo aad u muhiim ah kaasoo ah aqoonta iyo akhlaaqda labadaasoo ah laba aan kala maarmin isla markaana mid waliba uu midka kale ku lifaaqan yahay waayo haddii uu qofku akhlaaq yeelan waayo aqoontiisu waxa ay noqonaysaa mid aan anficin oo aan saameyn lahayn sidoo kale haddii aanu aqoon lahayn akhlaaqdiisana waxba u dhiman waxa markaa mar walba horeynaya qodobka akhlaaqda oo aan isku boorinaynaa oo ah midka muhiimka ah ee daruuriga ah ee lagama maarmaanka ah ay tahay in mar walba la helo waxaa dhammaanteed aan idinkula dardaarmayaa qodobada ah akhlaaqda iyo aqoonta ee isku lifaaqan in sida ay yihiin loo xoojiyo oo lagu dadaalo
xab ku qooyan adigoo kali qaawan qunaajo ka liita adigoo qabsanaynin haddii lagu quudsho allihii quruxdaada ka yeelay mid qaab leh qoomka jooga adduunka kaaga yeelay qaliifka waa ilaaha ku quudshiya kaa ilaaliya qoofka haddaynaanu quluudin salaada u qiyaamin sawina khasaare qarka uma istaagin daraarta qiyaamo qayuunka ilaahay ha qaybta nafteennu intaan la qasaasin kalaan quruxdiisa qur-aanka ilaahay ha qaybta nafteennu intaan la qasaasin adigoo ku qancaya quruxdeeda adduunyo weliba aad u qoslaayo qaybba aan wad ka siinin qubayo waqtigaagii qalalaad ku dhammaystay bannaqiiba ku daaqiyo walaalkaa qalistiisa ayuun badqac ka siinin qadhaadhkiisa karaadka wadigaa kor u qoshay sidii ruux la qaniinay dadkii soo qulquleenay qolqolkaaga yimaadeen naftii oo qalxa keetay qaarkaa sare ku aroortay intay diiday qumaatay hadda qaru booday qalbigiyoo isku yaacay qarowo qiiqdu ay kor yeedhay dadkii ay qayaabeen wadkii qaaday naftii aad qolfamayda ahaatay ay qaraabiya jaadinta ay ku qajaleen baysay waxba kuu qaban waayeen ayay aad u qamiineen ay qumaatiyooyeen durbaqaati go-an ay kugu soo qariyaan qofka sii camuudii jaraafkii kaga qaada qalwo kaaga sameeyo dhoobadii kugu diiqe qasilkii kugu boobo biyihii kugu qooye qaydkii kugu duubo naxashkii kugu qaade qabrigii ku dulkiifo adigoo qayd ku alluuban ilaah bay quluudeen salaad bay qiyaameen waxba kuu qaban mayso haddaad qaafil ahayd waxba kuu qaban mayso haddaad qaafil ahayd qabrigii bay ku dabooleen ku daguugay camuuda siigadii bay ku qaseen iyagoon ka khafiifin kulli way ku dagiigeen iyagoon iskhilaafin qalabkii in loo samafalo waalidka guud ahaan gaar ahaana hooyada waxaan ku bilaabaya sida tan suuban hooyadaysaa tirigu abuuray sanadka oo ay 3 beri ka dhaman yihiin sidkaad uga xambaartay calooshada salbeeyo saligaan ku wadaayo suuban bay ahaydoo suudiga kuleelkiiyo saymaha qabowgaba sar bay noqotay dadayso waraataaga saxada leecaanaha ku sugan baa soorigii haayo sida aan la dhaashaadii saarta dhabarko dhabtaaduna sariiriyo sanabeedaan sahal ugu gamaayo soortaada markaa nucayga ma samreeyne saabaarada in badan baad iga siisay duunigo safradaha ka ciidmo haraada ruuxda suurayaad si maniga kaxayso saantayda qaawan dharbaad ugu samayso siliciyo dhiba mara raaxaad iga saanto fayo dhowr kuwaa sida siifadii adaa qurun saxriga fogeeye samaad uga canqariso faryada la sugayo sunayaal habooniyo sabxadaha kitaabkaba sid baad ugu dadaarto adigaa salaadii uga abshisoonkood dembi aan sameeyana iga siiyo waano caaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin موضوع اليوم أيها الطلبة الأعزاء حول مكانة الأخلاق في الإسلام. للأخلاق في الإسلام فضل كبير ومن فضائلها أيها المسلمون عباد الله أولا فقد جعل النبي صلى الله عليه وسلم غاية ببعثته الدعوة للأخلاق الحسنة قال صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. ثانيا أن المؤمنين يتفاوتون في إيمانهم وأكملهم إيمانا أحسنهم أخلاقا قال صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا يوم القيامة أحسنهم أخلاقا. ثالثا أكثر المسلمين ظفرا بحب رسول الله صلى الله عليه وسلم والقرب منه مجلسا يوم القيامة هم الذين حسنت أخلاقهم قال صلى الله عليه وسلم. daawadayaal intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkani ku soo qaadanay iskuulada Hira ee magaalada Berbera. daawadayaal barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamijyo taxana oo idinku soo tabin doono magaalada Berbera. daawadayaal barnaamijkan waxa isku soo dubariday anigoo Cabdirasaaq Qaasin Jaamac. intaynu barnaamij la mid ah ku kulmi doono waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.